waxaa ise soo taraya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay qarax aadu xoogan oo xalay lagu weeraray goob maqaayad oo ku taalla degmada boondheere ee gobolka banaadir maqaayadaasi oo lagu magacaabo top cofe dhawaqa qaraxa oo aada looga maqlay qeyba badan oo ka mid ah gudaha magaalada muqdisho ayaa loo adeegsaday sida boliiska soomaaliya laga soo xigtay gaari laga soo buuxiyo walaaha qarxa kaasi oo soobay dhimashada inka badan shan ruux sida uu sheegay booliiska soomaaliya halka dhaawacana uu gaarayay ila iyo labaatan ruux ila madax banaan oo ay soo xigatay warbaahinta shabeelle ayaa sheegaya tirada dhimashada inay gaaraysa toddoba ruux dhaawacana aga uu sii cagacageynaya shan iyo si labaatan kuwaasi oo la dhigay dhaawacyada isbitaallada ugu waaweyn ee ku yaalla gudaha magaalada muqdisho booliiska dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa sheegay mas-uuliyadda qaraxaasi inay ka dambeeyeen ururka al-shabaab welina ay wadaan baaritaano la xirhiira qaraxa cidda fududaysay iyo sidoo kale saameynta kale ee uu geystay sawiro iyo muuqaalo laga soo duubay maqaayadda lagu magacaabo toop ka fe ee uu qaraxa ka dhacay ayaa muujinaya burbur xooggan oo goobtaa soo gaaray dadka dhinta iyo kuwa dhaawacmay oo rayid isugu jira waxay markaasi ahaayeen kuwa ku sugnaa gudaha maqaayadda iyo dad saarnaa gawarida loo yaqaana bajaajka iyo kuwa raaxada oo xilligaasi goobta marayay gaariga qarxay dad goobjoogayaal ah shabeelle waxay u sheegeen in la dhigay dibadda maqaayadda goobta ayaana inta badan waxaa isugu yimaadaa qeybaha kala gedisan ee bulshada oo dhallinyaro u badan xilliga weerarka qaraxa uu dhacayay maqaayadaasi waxaa laga daawanayay ciyaar socotay oo dhallinyaro badan ay halkaasi ku sugnaayeen magaalada muqdisho ammaankeed u hagaagsanaa muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa muuqanaysaa xilligan qaraxyada iyo weerarada kale ee mas-uuliyadooda dusha loo saaray degalahanada al-shabaab maalma ka hor xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho ayaa waxa ka dhex dagaalamay xubno degalahano al-shabaab oo horey loogu riday xukun dil toogasho ah xilligaasi oo ay ku dhinteen halka inka badan ila iyo lix ruux halka dhaawacana uu intaasi ka badnaa walow ay jiraan dad shacab ah oo sheegaya in aysan raq iyo ruux toon ahaynin qaar ka mid ah ehladood ama xigtadood oo xabsiga dhexe ee ku xiranabka dahabalaas oo lagugu sameeye habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil groub adigoo isticmaalaya ablikeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiya ku bixi ku iibs kukaydso